هو أنت مقالة الله سعانه وطايا دقاليه وقبضنا كهله شعب كسوماليلان إيغو محابيستا إيهيان قويس كستاكو حكومي لعقدن كنتن كنو شرين أو سوماليلان أهو ديغان تليح دولار دقاله هنا إياه دي لبهين ويا يوحا يكو هنجبين سيدا إلا ورديو خوسي ورباهين تحقوقه لو حقيقيين إنا نسيو نولانا إن محبوس كاسي وحنا أي قويسسك أي نمدود مقالة الله سعانه تكو حرينيهين كو خسبينيهين إنا بهيان لعقها سيمد حفراشدا هدبا لعقها سيما قاعدان محابيستا أي قويسسكو دو ديران مسعيدا مدود أي مشهر وقردقا وربحنتي ننا أي نكسو كوبين مدلح بلوضا أو أي حلوفادا باريقا صول قاعدان تكو هايين عيدا مدى ملتريقا محابيستا أي كاقبصادين أي وحا اسكسو دبدعا أي ورار كردي لداريه كايمان أي محابيستا كو حران مقالة الله سعانو دي حرون تقوال كصول waxana halkani ka dhacay tacadiyo waaweyn oo ka dhan ah bini'aadantinimada iyadoo aan la wariin dhamaantood dacdooyinkii isdaba jooga ahaa ee ay marti gelinayeen maxabiista halkani ku jira ee ay huwantu gacanta ku haysa dhibaatooyinka ay la kulmeen maxabiista ciidanka militaryga ee huwanta gacanta u galay ayaa ah kuwa ay qoysaskooduna la wadaagaan warbaahinta xogogaal oo dabagal iyo baaris dheeraad ah ku sameysay sida oo kale la xiriiray qaar ka mid ah qoysaska maxabiista iyo wiilasho ay kaga xiran yihiin magaalada Laascaano ayaa waxa ay nala wadaageen dhacdooyin la yaab leh kuwaasi oo shacabka reer Soomaaliland badidoodu aanay ka warqabin halkan ila waxa ka soo baxaysa in guutooyin ciidamada jabhada magaalada Laascaano ka mid ah ay shacabka reer Soomaaliland mushaharkooda bixiyaan bil walba taasi oo halis weyn oo nabadgelyo ku ah jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland hase yeeshee ay ku khasban yihiin qoysasku maadaama loogu hanjabaayo bidqabka wiilashooda hadii aanay bixinin dhaqaalahaasi oo lagu xukumay bil kasta inay bixiyaan maal oo lagu xukumay bil kasta inay bixiyaan lacag dhan $180 qoysaska qaar oo warbaahinta xogogaal si hoose ula hadlay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in aanay dhaqaalahaasi bixin karin hase yeeshee ay ku khasban yihiin maadaama uu loogu hanjabaayo bidqabka wiilashooda ku xidhan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ila wareediyada ayaa intaasii waxa ay ku darayaan in aanu dhaqaaluhu markii hore intan ahayn hase yeeshee qoysasku ay bilba wixii ay awoodaan diri jireen hase yeeshee biliba bishii ay ka dambeysay ay huwanta magaalada Laascaano ka soo adkeynaysay mushaharaadka ay ku bixinayaan ciidamadooda kuwaasi oo ay ka helayaan shacabka Soomaaliland maadaama oo ay ka hayaan maxabiis dhinacyada Soomaaliland iyo xulufada bariga Sool ayaa maxabiista ay kala haystaan isku dhow yihiin hase yeeshee waxa ay ku kala duwan yihiin jabhada aan shuruuc iyo kala dambeyn lahayn sida oo kalena qawaaniinta adduunku qabanayn iyo dawlad jirtay 370 sannadood oo ilaalinaysa maxbuuska gacanteeda ku jira iyadoo aan wax jabaada iyo hadadaada aanay qabin qoysaska laga hayo maxabiista ee dhinacooda ahi saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidanka militariga ah ee Soomaaliland ayaana ay gacanta ku hayaan oo uu ka mid yahay General Faisal Cabdi Bootan kaasi oo ay had iyo jeeraaliba si joogto ah uga soo duubaan muuqaallo kala duwan kuwaasi oo ilaa iyo hadda la garan leeyahay ujeeddada ay ka leeyihiin ee uga duubayaan muuqaallada maadaama uu la ogyahay inay gacanta ku hayaan sarkaalkan iyo saraakiil kaleba ila wareediyo hoose oo warbaahinta xogogaal ay ka heshay magaalada Laascaano ayaa sheegaya dhaqaalaha kan ay bixiyaan qoysaska reer Soomaaliland ee wiilashooda ugu diraan biil ahaan in aanay gaarin hase yeeshee ay mushahar uga dhigaan ciidamada ilaalinaya iyo kuwa ku sugan jiidaha ee haatan ku hanjabaya inay la wareegi doonaan fariisinka ciidanka militariga uu ku leeyahay galbeedka gobolka Sool ee walaacaysa soo taraaya ee ay qabaan qoysaska ay wiilashoodu ku xidhan yihiin magaalada Laascaano oo ta ayaanay shacabku ka warqabin muddada 6 bilood ahna waxba la iskama weydiin hagardaamooyinka iska daba imanaya ee ay huwanta magaalada Laascaano ku hayso dadka shacabka wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aada Mandeeq Super Steel ayaa ku keentay dharkii caruurta iyo ragga oo jumlada iyada oo qiimo dhimis ballaaran ku sameysay munaasabadda ciidda ee fowd ay nagu soo haysa awgeed waxayna ku taalaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland agagaarka basaska Cabay halka ay qaybta kalena ku leedahay magaalada ganacsiyeedka Togwajaale wixii faahfaahin ee dheeraadana kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.